adeegayaasha bulshadu waxay aroortii tagaan xaafadaha ama bulshada dhexdeeda si waxyaabaha ka dhacaya iyo kiisaska ay noola soo wadaagaan. Waxaanu sameynaa haddii ivan oo ilmo yar oo kale waalidkiisii aanu jirin, waxaanu u raadinaa qoyskoodii, waayo kuma daryeelno xarumaha caruurta lagu daryeelo. Iminka walaalahuda oo kale kiiskeeda waan falanqayn doonaa. Huda maxay u baahan tahay in maxay laga caawiyo? Huda ma waxay u baahan tahay in cunto laga caawiyo? Huda ma waxay u baahan tahay in waalidkeegii caafimaad laga caawiyo? Iyada lafteedu maxay u baahan tahay, ma shaqay u baahan tahay? Kadib markaanu falanqayno falanqayntaas kadib wixii ka soo baxa ayaanu ku dhaqaaqnaa. Siyaasad cankee aad diyada ka leydeen arrimahan? Waxaa jirta walaal shalay waxaa laga yaabaa inaad daawatay, haddii aana daawana ku jirta miidiyaha, siyaasadda daryeelka bulshada ama siyaasadda ilaalinta daryeelka bulshada bay wasaaraddu baryahaaba ku hawlanayd sanadkaba. Siyaasaddaasi waxay inaga caawin doontaa si qofka sitiisankii uu helo wax ku filan caruurnimadiisa, in maxaa la dhahday dowladda weliba kafaalo qaadi doonta in caruurnimadiisa wax la siiyo, dhalinyarnimadiisa la ilaaliyo, beeshan marka uu galo ama uu weynaadana inuu helo wixii uu ku noolaan lahaa. Marka waxaan rajaynayaa siyaasadaasi golaha wasiiradan horgeyn doonaa. Shalay Toole waxaanu ku soo bandhignay hotel Baraar oo noogu yeernay wasiirada ay khusayso si ay u eegaan, ay u falanqeeyaan, maadaama siyaasaddu ay final tahay, imigana u gudbiso golaha wasiirada. Wasaaraddu waxyaabaha ay qabato waxaa ka mid ah inay samayso xeerar iyo siyaasado lagu hagayo bulshada, ama ka nugul ha noqoto ama ku aan nuglin. Marka haddii siyaasadahaasi inoo ansaxaan, waxaanu sameynaa adeegayaasha bulshada waxay la shaqeeyaan guddiyada. Guddiyadaasi waxay soo gudbiyaan korba kiiska xaafadda ka dhacay, oo guddiyada ayaa kiisaska nala wadaaga. Sidoo kale adeegayaasha bulshadu ma joogaan xafiiska, waa 60 qof oo shaqaale ah oo wasaaradda ka howlgala, waa qolooyinkan iminka saaka kala baxay tiimamkan. Marka adeegayaasha bulshadu waxay aroortii tagaan xaafadaha ama bulshada dhexdeeda si waxyaabaha ka dhacaya iyo kiisaska ay noola soo wadaagaan, kadibna wixii aanu ka caawin karno sida leafle hoodka ama raashinkaanu ka caawinaa. Haddii caafimaad u baahan yihiin, annaga wasaaradda caafimaadka la kaashanayna caafimaadkaanu ka caawinaa. Sidoo kale hadday waxbarasho u baahan yihiin, waxbarashadaanu ka caawinaa. Waa la baadhaa oo yacni xataa sometime waxaynu lahayn dhaqan wanaagsan oo dhaqamadeenni hore wanaagsana, waxaanu ku xalinaa qaab dhaqan oo kalaan sometime aanu ku xalinaa. Iminka oo kale waxaanu sameynaa haddii ivan oo ilmo yar oo kale waalidkiisii aanu jirin, waxaanu u raadinaa qoyskoodii, waayo kuma daryeelno xarumaha caruurta lagu daryeelo. Laakiin inta aanu u heli karayno cid ilmaha yar daryeesha ama taakulaysa, waxaan isku daynaa inaanu qoyskii u raadino oonu kaga warhayno halkaa uu ilmihii uu joogo. Haddii qof weyn uu yahay oo dhibaataysan ama hooyo weyn oo kale, inaanu u raadin oo aan awlaad lahayn, hadday tahay inaan u raadino ciddii ugu dhoweyda qaraabadeed ahayd, oon annaguna qaran ahaan aanu kaga warhayno. waaw asbuulkiisu fiican saaxiib, waad ka heshay sama? Maasha Allah saaxiib, maxaad ku shubatay? Waxaan ku shubtay xilmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.